السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن دا وضيال كسو دوادا تبينتينا برنامج كصوماليا اي سياسة دا هبين والباح ليادا نوكاليا ندين سو قدبنا قضبادو قوا ويني عاو برنامج كاي نكو قادا ديگي دونو ايا وحا كميدا نساء يا صاحب بدي ذا عالمي قا اولا اي الشباب بدن او قرشين اي انوار اي سو قادان معويس لي عيدان كحوغ الدلك او دياري قرشاي قدا اوغو قليان ديگانا مهيمة او كوحدة الشباب قعانتا اي كوحيان مدحوين حسن شيخ محمود او مقعابي لطلية عصب سيدو كلنا بحان ايجي دوننا ميد كميدا دادكي اوغو سامين تبادنا نبادي نولول او كهول غلا عفيز كر ريز الوزارها اي بلو دينا اسكهور كنتو ريز الوزارها يوغو دا هامبا بيش عالمك محاية تهي صوبتا برامشكا ينكو فلنقين دوننا haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muqaalkan aad ka daawanayso channelkeena nagu soo biir subscribe dhe gambaleel ka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin waa habeenimo ay sii baxayso arbaco qamis ayaa soo galaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay 26ka bisha October sanadka 2022 waxaan u gudagalaynaa qayba hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa wax ay ku dhawaaqday in iyada oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah ay laayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal u diyaar garoobay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in 17 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jireen laba hor jooge lagu dilay howlgal qorsheysan oo iska kaashadeen hay'adda NISA iyo saaxiibadeeda caalamiga ah howlgalkan oo dhacay xalay ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda oo iyagu isku urursanayay deegaan hoos yimaada tuulada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe damaan dagaal qabayaashii cadawga ee ku sugnaa goobta bartilmaameedku ahaa ayaa la laayay waxaana halkaas lagu soo afjaray dhagartii kooxdan ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiree qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ciidanka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed oo si weyn ula dagaalamaya dhagarta argagixisada ayaa howlgaladii ugu dambeeyay ee toddobaadkan ku dilay ee la yiree in ka badan 150 milishiyaad hor joogayaal ah oo Al-Shabaab oo badan isla markaana ah kuwa dhibaato ku hayay dalka iyo dadka laba maalmood ka hor wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in Al-Shabaab badan lagu dilay duqeymo xagga cirka ah oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe aagga Xawaadle iyo waliba aagga masaajid Cali Gaduud Al-Shabaab dhinacooda wax war ah oo ka soo baxay malaha isla markaana Al-Shabaab waxay wajahayaan culaysyadii ugu xoogganaa dhinaca kale kooxda macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka ayaa wada qorshe aad u xoogan oo ay ku doonayaan inay culayska ugu badan ku saaraan inay gudaha u galaan deegaano istaraatiiji ah oo weli Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe saddex maalmood oo lagu dagaalamayay agagaarka masaajid Cali Gaduud weli ciidanka dawladda gudaha uma gelin masaajidka Cali Gaduud sababtuna waxaa lagu sheegay Al-Shabaab oo miinooyin badan ku aasay wadooyinka ciidamo dheeraad ah oo miino baaris ayayna dalbadeen ciidanka hubanta ah ee halkaasii ku sugan sidoo kale wararka soo baxaya waxay intaasii ku sii darayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka ay xaalkoodu xaqiijaan in ammaankooda wadada ay marayaan sax ay tahay ay gudaha u gali doonaan masaajid Cali Gaduud Al-Shabaab duqeymihii ugu xoogganaa ayay la kulmayeen dhawaanahan isla markaana sidoo kale deegaanka qayb oo shalay ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo kaashanaya kuwa galmudug iyo shacabka ayaa waxaa lagu waramayaa in dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen duleedka deegaankaasi oo ay ku doonayaan Al-Shabaab inay kala wareegaan waxaan marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab xudur wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in haween badan ay isku soo baxeen halkaasi iyo rag kale isla markaana ay isku diyaarinayaan dagaallo ay la galaan ururka Al-Shabaab Al-Shabaab tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen waxaa laga dilay amiiro iyo xubno badan oo iyaga ka tirsanaa jabka ugu xoogana waxay kala kulmeen gobolka Hiiraan oo ubucu ah dagaalka xoogan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ku soo qulqulaya madaxda maamul goboleedyada qaar iyadoona lagu wado in bari uu furmo shir u dhexeeya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Wafd lafta gareen iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cade wasiiro xildhibaano siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda socdaalka madaxweyne Cabdicasiis lafta gareen ee magaalada Muqdisho ayaa ah ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo xaaladda dalka kaasi oo maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada Muqdisho
sidoo kale waxaa isla maanta magaalada Muqdisho gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane. Waxaana Saciid soo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sii sugayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saciid iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaana maqaam sare lagu soo dhaweeyey iyada oo kulamo xoogan uu la yeelan doono mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubno kale oo ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Saciid Cabdullaahi Dane ayaa la sheegaa in khilaaf siyaasadeed oo hoose uu u dhexeeyo, inkastoo tegitaanka ra-iisul wasaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan lala xiriiriyey inay salka ku hayso in uu doonayo in arrintan lagu xaliyo hab beeleed, maadaama Saciid Dane inta badan uu ka galgasho in markaasi macquul uu ka dhigo in wada shaqeyn xoogan ay yeeshaan isaga iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah shaqsi aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna ka ah xisbiga Damu Jadiid ee haatan hoggaanka uu hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay la taliye kale kaasi oo si weyn loogu hadalhayo baraha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdirasaaq Cismaan Xasan Joreyle inuu noqdo la taliye sare oo dhanka dimuqraadiyadeynta iyo dowladda wanaagga ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Barofsor Joreyle uu khibrad iyo aqoon durugsan u leeyahay qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliyeed, daruufaha ku xeeran dalkeena, iyo qorshayaasha dib u dhiska qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa alle uga baryay in waajibaadka loo igmaday uu fududeeyo. Sidoo kale, warar xan ah oo soo baxaya ayaa muujinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo xil culus inuu u magacaabo Muungaab oo horey usoo noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir. Xog hoose oo ay warbaahinta helayaan ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ku qaatay in uu xil u magacaabo Jeneraal Maxamed Xasan Xuseen Muungaab. Xogta ayaa tilmaamaysa in saacadaha soo socda ay suuragal tahay in Jeneraal Muungaab loo magacaabo xeer ilaaliyaha cusub ee qaranka Soomaaliya. Muungaab ayaa bedeli doona garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ku magacaabnaa xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya, iyadoo howlwadeenno ka tirsan Villa Soomaaliya ay xaqiijiyeen xogtan. Waxaana ay tilmaameen madaxweynaha in wadatashiyadii la xiriiray arrintan uu si rasmi ah u soo gabagabeeyey. Hadda waxaa soo baxaysa caqabad xoogan oo ku saabsan xaaska wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo caqabad ku ah xafiiska ra-iisul wasaaraha iskana horkeenaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Sida ay muujinayaan xogo loo qaateena, xubno ka tirsan saraakiisha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa bilaabay qorshe ay doonayaan inay isaga horkeenaan dalalka reer galbeedka ee Mareykanka ugu horeeyo iyo dowladda federaalka. Xubnahan oo ay hogaaminayso Hodan Cismaan Cabdi oo ahayd la taliyaha farmaajo ee dhinaca arrimaha maalgashiga islamarkaana ahad mid ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la ogaaday in Shiinaha iyo Mareykanka ay ku tartansiinayso Soomaaliya. Hodan oo horaantii bishii Julaay ra-iisul wasaare Xamse u magacaabay la taliyihiisa arrimaha xiriirka caalamiga ayaa heshiis uusan ka warqabin la warinayaa inay la gashay dowladda Shiinaha shirkado ka soo jeeda. Sidoo kale, Hodan iyo xubno weheliya kana socda xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaa magaalada Abu Dubai ku saxeexay in shirkad gaar loo leeyahay oo ka dhisan Shiinaha lagu wareejiyo mashruuc electronic system ah oo looga dhigayo shaqada wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintan kama warqabo Xamse sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana dad badan walaacay ka muujinayaan halka xaaladdu ay ku socoto iyo weliba Xamse halka uu doonayo in uu saldhigo, maadaama inta badan la leeyahay kama warqabo waxa xafiiskiisa ka socda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena. Barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda Haga Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidiin.